arrinta noocaasi maayirku tilmaamay dad yow fara badan baa ka darin celiyey. Maayirku sadaqadii in la bixiyuu diidan yahay, laakiin waxaan leeyahay sadaqadii in la bixiyo muu diidin, oo in cunto la bixiyo oo la siiyo, in la quudiyo, in la garab istaago muu diidin. Wuxuu yidhi asadaqatu cala almiskiini sadaqatun waaxida, qofka miskiinka ah ee ajaanibka sadaqada la siinaya ajar keliyaatay leedahay waa sadaqad keliya. Wasadaqatu calaa diriham, sadaqada la siinaya qofka qaraabadaada ahee kuu dhowna isnataan, iyadu waa laba ashar bay leedahay. Shucayb Xasan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ee dalka Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kana mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka Soomaaliland, ayaa taageeray hadalkii shalay ka soo yeedhay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ee ku aadanaa in lacagaha la siiyo dadka ajaanibta ah, in la siiyo dadka u dhashay dalka, islamarkaasina ay jiraan dad badan oo dan yar ah oo lacagahaasi u baahan. Shucayb oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ka dareen celiyo anigoo ka tirsan haweenta dhallinyarta ama macalimiinta babarayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, inaan ka dareen celiyo hadal shalay toole uu sheegay Maayir Mooge oo kaga hadlayay arrinta dadka soo galootiga ah iyo waxyaabaha dadku ay siiyaan. Arrintaa waxaan ka eegay laba dhinac oo keliya. Dhinaca koowaad, horta Maayirku wuxuu sheegay oo uu tilmaamay inay jiraan dadyow lacago siiya dadka soo galootiga waddankay doonaan baha ka yimaadaan, amba Suuriya ka yimaadaan, amba Oromo haadan, amba cidii doonaan haadaan. Wuxuu tilmaamay inay qalad tahay in adduun la siiyo. Anigu arrintaa markaan yacni fikirkaygaan cabbiro, dhanka diintana aan ka eego, Maayirku arrintaa uu ku saxsanaa, waayo horta marka kowaad Maayirku ma odhan nin yaan la siinin sadaqo dadka masaakiinta ah ee soo qaxay amba soo jirooday, yaan wax la siinin oo sadaqo yaan la siinin ma odhanin. Wuxuu ka hadlayaa dhacdada, wuxuu ka hadlayaa arrinta adduunka, amba lacagta la siinaya ayuu ka hadlayaa. Quudinta kama hadlin, waayo idcaamul masaakiin amba masaakiintoo la quudiyo waa arrin Ilaahay subxaana watacaalayna amray, waa arrin uuna faray, waa arrin cidnaanay diidi karin, waa arrin isaguna Maayirku aanu diidin. Laakiin wuxuu tilmaamay Maayirku inay ka muhiimsan tahay oo ay ka horeyso adduunka la siinayo dadka soo galootiga ah, dadkeena tabaalaysan, inakeena ku dhex nool ee baahan in iyaga loo ururiyo kunkunkaashilin loo ururiyo oo iyaga la siiyo inay mudan tahay. Arrinta noocaasi Maayirku tilmaamay dad yow fara badan baa ka darin celiyey. Qaar fara badan baan arkayo lahaa Maayirku sadaqadii in la bixiyuu diidan yahay amaba uu ka hor yimi, laakiin waxaan leeyahay sadaqadii in la bixiyo muu diidin, oo in cunto la bixiyo oo la siiyo, in la quudiyo, in la garab istaago muu diidin. Laakiin wuxuu tilmaamay uun shilimaadka aynu bixinaynay dadka aan waxba u tarahayn intoo la ururiyo, in masaakiinteenna inakeena ku dhex nool ee dadkeenna ah inay mudan yihiin. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waxaabuu tilmaamay, wuxuu yidhi asadaqatu cala almiskiini sadaqatun waaxida, qofka miskiinka ah ee ajaanibka sadaqada la siinaya ajar keliyaatay leedahay waa sadaqad keliya. Wasadaqatu calaa diriham, sadaqada la siinaya qofka qaraabadaada ahee kuu dhowna isnataan, iyadu waa laba ashar bay leedahay. Waayo ilaanahaa sadaqatun wasila, waayadu waana sadaqad, ajarkii sadaqadaa laga helayaa, waxaa kaloo laga helayaa tii qaraabo xidhinta. Marka haddii Maayirku inoo sheegay tii fadliga badnayd, maaha dadku inay u fahmaan in sadaqadii la diiday. Masaakiinteena u dhex nool waa in la quudiyo, waa in la ogaado taa waxa weeye uu taabacay, laakiin shilimaadka la bixinayo ee waddanka dibadda looga saarayo taasunba wax weeye muhiima. Rabilaa Axmed Diriye iyo Sayid Buraale, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.